dabiiciga ah. Waxaan haatan sii baxaynaa degmada Jariiban ee gobolka Mudug, waxaanu ku jeednaa degmada Tawfiiq. Safarka waxaa nagu weheliya nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo aad u kala yaqaan dhulka. Intii aanu ku guda jirnay safarka, waxa uu nooga sheekeynayaa taariikhda qadiimka ah ee goob walba oo aan marayno. Waxaan hadda ka leexannay waddada cadaydheere. Halkan waxaanu ku soo marnay lo xoolaha bilowgoodii weeye. Jariiban hadda halkan qiyaastii waxay u jirtaa ilaa 12 kilomitir. Waxaanu ku soconnaa Tawfiiq iyo Qorihaar Daaye. Waxaanu rabnaa inaanu bal macluumaad badan ka keenno dhulka, xaaladda jiilaalku sida uu yahay, dadka noloshiisa, deegaanka, bilicdiisa, walow hadda aysan xilli roobaad ahayn, haddana dhulka dabcada taalla waa aragtaa, iyo barwaaqada iyo cawska. Safarka waxaa igu weheliya wariya Karaamo, Najma iyo Cabdicasiis, Mudalim iyo Cumar. Safar saama, insha allahu khayr baan idiin rajaynaynaa. Waxaanu idin leenahay meelaad joogtaan madaawasho wacan iyo muuqaal wanaagsan. Asalaamu calaykum. Dulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahay. Sidii ubad anan dhalay oo kalaan dabu jalaystaay, barwaqada dhextaal iyo nimcada waan ku dhuulay. Intii safarka aan ku jirnay, waxaa hadba indhaheennu qabanayeen bilicda dhulka, sida cawska jiifa, ugaarta, iyo dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool dhulka miyiga ah. Haatan waxaan joognaa bartamaha Jariiban iyo Tawfiiq. Gaariga ayaanu ka degnay si aan u yara nasanno. waa qanimo Ilaahayna siiyey oo dhulkeenu taalo. Aqalkii weyn baa laga samaynayaa, xoolihii baa daaqaya, waa dhan walba intifaac buu leeyahay. Marada kuxiga badan oo waxaa laga sameeyaa marada quruxda badan oo aynu aragno marka cawskaas. Halkaanan hadda taagan tahay dhulku marka waa dhulka noocaana.
galintan waxan baraya dhaqama doodiye sharafteena wixii duminaya xandhafaleya gay saqaranka dhiniga kanjira dhibbana utaga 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 saqaranka liga kachira ide badau daga andamantu nidalaguno yugu khima deriya gaye daham barafayo lagu mauga tama kulayil kede intii safarka aan ku jirnay waxa hadba indheheennu qabanayeen biricda dhulka sida cawska jiifa ugaarta iyo dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool dhulka miyiga ah Siri kubat anantelay po kalanda buchale istay Arwa qada tihtal iyo nimada kuan kudulay Kaho yaday uan jala gayda gasha Waxan kasi arrabayna Qorihar daye waxan kusi chayna dinawda qabta qaaday oo diinaha waa akhriyay hadda waxaanu fuulay wadada tooska ah ee dhinowda waa wadada amerikaanka wadada asar toos waxay u gashaa dhinowda sayo hadda wadada taa waa aragtaan ilaahay baxadka dhinowda inta laga gaaray wadadu waa faysga gaarigu saad rabtaa socon kartaa dhulka xunada ku taalla waa aragtaan xoolaha jooga halkan hadda ari baa daaqaya reer baa meesha degan waxaan waa riyihii keliya dhulka cawska iyo barwaaqada taalla waa aragtaan daaya xeeb dhulku insha allahu sidaasuu wuxuu ahaanayaa dulusiman qayb baan idiin rajaynayaa anaga tiimka idinla socda waxaanu idin leenahay safar wanaagsan iyo wada socod fiican Hambara fayo lagu mauga tama kulayil kede
ليش أنا هذا مرة إنه والسندر رباني بالكواد السنوية هذا هو وريك السعودة ريو عطف الوضع كوريا سيعة السمد طيب سيعة السمد إن شاء الله ما كان مفلاوية أنا كوريا ريا ويا شو المعطي عن السعب يا الوضع سوى كريم يسعب هاي هاتف كورنج صندوق هذا